waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno heshiisyada afarta ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriira iskaashiga garsoorka caalamiga ah. kow is-afgarad iskaashi waa waxa loo yaqaan MOU-ga. labo iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf labada wadan u dhaxeeya. wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. afar dhiibid eedaysanayaal ama dambiilayaal. afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. mudanayaal marwooyin sababaha keenay heshiisyadan. Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah, sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo laba geesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibana u tahay faldambiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dambiye abaabulan, tahriibin iyo ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo aad u soo hagaagayay una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldambiyeedyada ka dhici kara labada dal. kow is-afgarad iskaashi. heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran iska kaashadaan arrimaha la xiriira horumarinta hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. kow isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. labo tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. saddex samaynta kaabayaasha tiknoolajiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xiriira. afar horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. heshiiska labaad iskaalmaysi sharciyeed. heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xiriira samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob faldambiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal. gudbinta diiwaano faldambiyeed iyo macluumaad arrintaas la xiriira, iyo gargaarkii kale ay ogolaanayaan shuruucda gudaha ee dhinaca laga codsaday. saddex heshiiska saddexaad wareejin shakhsiyaad xukuman. heshiiska saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maxaabiis xukuman in la isku wareejiyo si ay xabsigooda ugu dhammaystaan dalkooda hooyo. arrintani waa mid ay ku jirto danta maxaabiista ku xiran dalaan dalkoodii ahayn. dhiibid eedaysanayaal iyo dambiilayaal. heshiiska afraad wuxuu la xiriiraa dhiibidda eedaysanayaal iyo dambiilayaal baxsad ka ah sharciga iyo dalkooda. dembiyada la isku dhiibi karo si waafaqsan ujeeddada heshiiskan. faldambiyada la isku dhiibi karo waa faldambiyada ay sharciyada labada dhinac ku ciqaabayaan xabsi 1 sano ama ciqaab ka culus. sababaha waajibka ah ee diidmada dhiibista. waxaa la diidayaa dhiibista haddii qofka la codsanayo uu yahay muwaadin u dhashay dhinaca laga codsanayo. haddii uu dhinaca la codsaday u arko in dhiibistu la xiriirto faldambiyeed siyaasadeed.
haddii faldambiyeedka dartiis loo codsanayo dhiibista uu yahay faldambiyeed ciidan haddii dhinaca laga codsaday uu horay xukun kama dambays ah ugu riday qof la baadigoobayo arrin la xiriirta faldambiyeedka loo codsanayo dhiibista gabagabo waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay meel mariyaan heshiiskan muhiimka u ah xiriirka labada dal isla markaana suuro gelinaya in xiriirka labada dal iyo dowladood uu noqdo mid qoto dheer mahadsanidin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.